ganacsiga waa la joojiyey, deegaanka intaa le-eg ummaddu degan tahay, hawd iyo nugaal fadhida waxay ku kala dhaqdhaqaaqi jirtay bacdallaahi waa lacagta warqadda ah ay ku heshiiyeen oo wax ku kala iibsan jireen. Lacagtii waa istaagtay, lama isticmaalo iminka. Waa qorshe iyo maamul ilaahay u wato qorshayaasha dunida ka fulaya. Haddii arrintu ay sidaa tahay, noloshu way sii adkaanaysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Kuwa ayaa haystay shilin soomaaligii oo aan waxba laga siisanaynin oo u baahan waxay cunaan iyo waxay cabbaan, dadkuna haddii gaajo iyo qabow isu galo caafimaadkiisu khatar ku galaa. Markaasaa la isku dul baktinayaa, mid dhuganayaa ma jiro. Ehel iyo rixin iyo sokeeye muraa lagama laha. Waxa isweydiin leh ummad nool baynu nahay. Garaadaa jira, cuqaal baa joogta, nin garboon baa jooga, dhakhaatiir baa joogta, ganacsadaa joogta, aqoonyahan baa jooga, culimadii baa joogta. Bulshada qaybaheeda kala duwan ee adduunyada ku dhaqani way joogaan. Dadka dunida ku nool uma liidano, muslimiin baynu nahay halu tawxiid ah. Maxaa musiibada iyo mushkilada ina haysataa? Ummaddu xal uga samayn laada. Ilaahay qur-aanka wuxuu yidhi, wa amruhum shuuraa baynahum. Ummadda arrinkoodu waa wadatashi. Ummaddu talay ku nooshahay, talay ku nooshay ummaddu. Aaway cuqaashii, aaway garaadadii, in dhoweyd intaasoo cuqaali intaasoo garaadaa lagu caana shubaya, waa seka goys tiradii bay ka bateen. Aaway cuqaashiiyo garaadadii seka goyska agaaya tiradoodu badatay. Aaway waxgaradkii, maxaa la isugu iman waayey? Dhibaatada dadka haysata noloshooda la soo gudboonaatay maxaa looga arrisan waayey? War ma intaasaa la garan waayey mise la awoodi waayey? Taladu waa manay ku muuqatay manad gaari weydo, war ma intaasaa la gaari kari waayey? Awlaadii waa gaajoonaysaa, masaakiintii waa dhibaataysan tahay, dadkii noloshoodu waa adag tahay in badan oo ka mid ah, fuqaradii, agoomihii, waayeelkii, dadkii baahnaa xaaladdu waa adag tahay. Maxaa dadku isugu iman lahay? Maxaa inta loo shiro ma malaa'ig baa samada ka soo degaysaa? Oo mushkiladda ina haysataa intay shiraanoo sheekaystaanoo shawlaan xalka inoo keenaya? Jawaabtu waa maya. Nin waliba waa soo kacaya dantiisu u dhaqaaqay, war fadhiga ha laga koro. Idina uma maqna ceel la waqad, fadhiga ha laga koro. Intaa waxyaabo kale u digi iyo dab leedihiin u durbaana tumanaysaan u ordaysaan, war dadkii baa bakhti ah. Tal u baahan yahay dadku. Ummaddu ha isu timaado waxgaradkeenu, shir ha isugu timaado, hala wada hadlo, dadka iyo dalka ha la badbaadiyo, dunyada ha la badbaadiyo.